بسم الله، السلام عليكم. مقعي هو انجنير احمد شعبري، وهذا ترى بلتن سوجين علم الكمبيوتر كا يا قيبي سكلا دوغان. وحر ما انتنا ان لو دا كورس كن لو سوداي 10 سنوات بنا مري 10 كل حد با قادن دونا ما انت مركا. وحر با ان لو دا تولس كي تولس كن لو سوداي وانغي تولس با سو قادن هاد واسيدا ميننا 10 كان 10 كدنبيه تولس كو labada si ku eegi waxa maanayaan kadib waxaan bilaabo doonaa loogadii boardki sidoo kale certificate-ki baan bilaabo doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa certificate-ka ama boardkaas. Wax kale ma ahan waan tooliska soo qaadanay oo muhiimka ahaa oo casharadii hore fadlan hadda casharka kugu horreysa casharada fadlan casharadii hore dib u soo daawo. Nowra soo biir barteeda Facebook-ga ku leeyahay Injineer Axmed Jacbare barta kale oo YouTube ku leeyahay dhaqana touch. Bilaawna maanta laba tools aad u muhiim ah, midka koowaad waa test iyo midka labaad oo ah bas liyaahdo testiga ku hormarinna oo kan xoog saarayno aad ku muhiimka oo qoraal markii Photoshop ku soo darsanaysid testiga u jeedid qaybahaas buu leeyahay. Qaybta ugu koreysa ugu muhiimsan testiga waxay qaybta ugu koreysa soo qaadatid halkaas kale kale ku siisid oo jeeda waxba qoreysa halka qoraal weeyaan. Qaybta kore waa qaybta kore adiguna aad ku muhiimka ahaa oo halkan waa meesha farta, halkan waa bolding aa dhahaysa mise regular, halkan waa nambaradii seskisi, halkan sidoo kale shaad baa leeyahay strangi meesha laga bedeli lahaa wayaalaymisi, waxaan waa laymisi kale, tan waa kalarkii dhammaan baa wagali doonaa u kaada fartina waaweyne hadeer farta markaa u weynaynaysid halkaana sidaasaa ka dhigi kara daartid say baashu weynaato u jeedid hadaar saana u yarayn kada sidaa u yarisna oo sii yaraanaya hadoo qoreyna sidaas ka farto qolid tusaale horta saas kala uqaday hortana u jeedid markaad tii wax ku bedeshay saas aad dhahaysaa kadib hadda halkan farti waa halkan farti laga bedelaa horta saas siin ka dhaa saas u sii taas ay noqoto u jeeda kadib saas kala siin ka dhaa ilaa oo di kala farta ku wara cadid baad baad sameyn ka dhaa daartu ku wara hadda magacaada garanay sidoo kale caadi baa ugu qoreysaa qaraad markii waraan si fudud Arial saasad Arial taas kaan ku qoranna oo Arial ku soo baxday dafartaad Arial ku noqonaa sawta Arial bay noqotay regular tan crisis arfin iyo aad jogta saasad tir Arial ba fahaytay marka okay ba tiri saasad isku bedelaysa hadda aad u magac hadda garanaysid ku qoran ma aha garanaysa hadda Arial daa ismaac xubad kale ku bedelaysa kalaa ifa garanaysid baad u buuq baa ku faasaasa halkaana waxa way isaguna marka sidaa aray halkaan seeski weeyaan oo ka 60 bit baa qadi kala saas u yiri aan ka daa tadwaatan ila 60 bit baa qadi kala saas u dhig daa dar saas u ciidi ka daa waa weynayn ka daa saas u saas u yareen ka daa saala saas kala noode atan saas kala markay tahay afarta arayal binow tahay halkan hadda ila eegta aan highlight ka saarno suurada sama barsan tay highlight ka saarno bold wey leedahay farti waa weyn ee satani kan hadda lawda qodo suweerka sidaas inta u saadi dadarki kan oo click ta sisin saamarka oo wada qabatid kadib regularka bedelaysa bold wadaaysa tan oo cidda saas u noqotay bolugu iyo mar walba bahalki isku meel kala wada qodo markasta bolu noqoto fartan farti kala u taamays dalgan kiga dadisi asmay ka dhaynaasi bol kirtigada bol ka wada dhigtid sidoo kale waxa waran ka dhaaye bol italiga saas u qolo saasa sidoo kale waxa waran ka dhaaye regular tan caadi ah italiga iyo tan iyo ka dhaaye oo qolo ka dhaa
daartii bilaabta hoos ugu weynay ka dhacay markii sii weynay bilaabti ku dhufo ka sii weynay sanadka taas ka soo bulbulaarnaysa qaybtaas waa sida hadii kaga farta basic go iyo farta oo bulbulaarnaa isla joogta sida tirahid waxa jira iyaduna way badan tahay tambay leedahay oo noocaan ah halka hadda ku dhufatid characterka aryaalku ka fartid bilaabti halkan farti kora siskeeda laga waaweynayaa halkan waxay leedahay spacega dhexda ku jira loo isticmaalo halkan mujeeda spacega dhexda ku jira sidaa sida tiraa dirtaan fiil sidaa sababay spacega dhexda soo kala baxday mujeeda farti sidaa saas u yareysan na waa isdhex galay sidaa isku dhex gashay farti dhan waa isku dhamaatay saas weeyaan iyadaa fartaa lagu talagalay tan markii kor iyo hoos baa loo kor tan kor baa wadid farti waa sidaa dheeraanaysa hadda hoos wadin soo yareeraanaysa iyadana saas u yareerata hadda hoos wadid saasay noqotay sidii aa kor uwadid noqotaa marta caado kale baxbaxaysa sidaa ahayd bay ku noqonaysa taa saasay noqotay tanna waa sidoo kale iyadana waa tiyo kale hoos wadid taa haddaa tiraha farta dhan balbalaar waaweyn bay noqonaysaa tayadaana waa italic bay noqonaysaa iyaduna qaybahaasna waa sidaan qaybtan waxay sidaa uga baxay kana kirigaasisid qayb kale leedahay oo farta markaasaa tirahay hadda sidaa tirahay taa aa ku dhufad sidoo kale waa kaydhe saan mujeedaa noon bay hadda kuu tahay waxa sameyn ka dhahnaa tirahayd aag taasoo kale saasi kale oo ballaara saas kale noqonaysaa halkaan qolooca bendiga hadaad qolooca taasoo qolooca dhexdii ku saadinaysaa tan intaan qaadno aan geeska dhigno sidaasa naga qarin bendin hadaad tirahayd taas hoos buu qolocon ka dhahay bend hoos buu qolocon jeedaa daarta korkiisa ku celin ka dhaa bend baleka waa qolocinteedii hab aaka usuuli ka dhaa daartii hab waxa usuuli ka dhaa fish oo flag oo kale calan oo kalaa sida calan oo kale ka dhigi ka dhaa haddii aragti hab kaluun camal oo kale usuuli ka dhaa oo fish u taa ujeedaa kaluun caadi ka dhigi ka dhaa marka aragti inaa kala laabisin nombas ka dhahaysaa farti sidooda hore ku noqonaysaa kan inaa marka hore xirnaa midkaana furan okayde kadibna okayde farta waa sidaas haddaa maqasheen farta waxaan gali doonaa blending optionka laakiin intaan blending option dinka optionka gelin waxaan rabinaa kalarkeeda inaan tuso halkan kalarka ujeedaan gudud baa ka dhigi kadaa farti ujeedaina gudud noqotay haddii geeskan xoogaa adiyo farta hoos bahashaan keeno gudud bay noqotay ujeedaan haddaa rabta xarin kada cagaar ujeeda cagaar caadiya noqotay ka cagaarkii halkan waa bloogii cadaanku isagaaba hadda cadaanka dhigna waa qarsoonaysaa madowgiina ukaa gududka waa nooga dhig sorry gududka waan dhigin ere laba lahaydaad gariya gudud waa kan madowgaas shoojoogay okayde kadib markii saa kuusoo baxdo waxay leedahay fartan waxaa la yidhahdaa blending option oo ah inaad stroke u yeeli kadhid oo qaybo badan u yeeli kadhid fartiya saas kadaa farti u haylaad garaysa hadda ama adoo aan haylaad gareen ba ba halkaan tigaysaa kiri halkan hadda hoos tagtid taa ku dhufatid waxay leedahay blending option oo halkaasi ku geynaysaa blending optionka haddii kale laba qaybood baa kagali kadhaa qaybtaan oo kale intaa u distaagta baa kagsiin kadhaa blending option baa dhahaysaa farta sidaa u jeedid haddii stroga tirahay saasay noqonaysaa stroga waxaa layihahdaa in shayga uu dibadda ku yeesho waxa weeyaan hoos hoosna maaha waa gowaabino iyo caadiyo far laba furooda si saaran ah tusaale haddirtaan boqol boqol buu taagan yahay kalarku waa noo madow sidaa u jeedaanba may stroke guli maaragtay stroke markaa kili ku siisid buu taagayaa haddaan ka qaadno madowga ka qaadno strogiisa dambe waxaan ka dhiganaa bluug daa bluuga ka dhigna ujeedaasu noqday bluug buu noqday waxaa samayn kardha inaad shaygii aada samaysid austeerka hadda banaanka yahay insayr gudaha ka dhigi kadaa gudahu kale ujeedaa strogi centerka kalu ka dhigi dhexdu kale hadaa ka dhigi kadi austeerkanina wali
seeskiisu oo weynayn ka dhaa waa khasaasaa dhihi kartaa. Waxaata ilaa intaad isba weyn ka dhaa daasaa isu weynaysa isbitaa kutaa dii kalena sidaa qoraa caadi ka dhihaysa oo waxay la tahay waa aragtay far qoraal taaska lagu dhex jiro. Haduu seeskaaga intaad duntid baa farta ka dhihi kardhaa ee dhib male nagu celi cadaankeeni cadaankeeni dee ku celisid sori cadaan baan ka dhigay meeshan cadaan bay haysaa darteed busma muuqanayn kor noogu soo qaad madowgeenna waa madowgeeni madow ka dhig taa madowga haddeeray muuqatay waxay leedahay qaybtaa waa madowgii sidoo kale waxay leedahay tan la yidhaahdo drop shadowgaas oo kalena hoos u yeeshin baya waa adoo qaygaasbaan linear darto qolaga dhihi kardaa screen darkan baa dhihi kardaa madow ka dhig markaasiskiisana bahankaas waxaan ku dhimisaa hoos uga yaalayaa sayskiisan halkaasa ku weyeynaysa haddaa sidaa sayskiisaa ka dhigtaasa noqonaysaa haddii kale oo kaa saas kale ujeeda hadda saas hadaa tiraahid uu yeelanayaa hadii nooc kale ka dhigtid hadda hooska madow oo kale nooga dhig maadaama isaroo ka qaamay kan saa ujeedaanba sayskii wuxuu noqon markaas kubas taa obasitig weye haba intay muuqaaso haddaa yeelaysid maqashada ku yaraanaysaa kuwaasoo dhanamaan saasu kale saatinka iyo kolor aflay kana midabkii iyo waxaas weyaan inaa midabka intaa ka badishid aa midabkaa ka dhigtid madowgaaska dhexdiisaad ku shubtid kalar marka kalarka laga bedelay si kalarka uga bedelana waa caadiga weyaan testisterki oo kale hadaa kaasoo kale ku dhufano levelka saas kaloo noqonayaa diaan click siino ujeedaa dhibti diaasaa kalena farta siay noqota ujeedaa ti marka hore saas ay ahayd saan markay noqotana ujeedaa isku daleysaa smooth baa ka dhigi kardha saa jeceshaga ka dhigi kardaa adiga kugu xilanta hadda noocaada taasi waa farti oo xataa farta marmarba wax la sameeya waxa aragtay inbeela tahay far far leh gudaha ay kaga jido sawiro ama wax saas u kale haddaan sawirkaan kale soo qaadano sawirkaan kale noo soo qaada meelka ba aadmayno kan oo kale noo soo qaaday halkaana keenay sawirka xamadeena aada u weyn yahay control t baa leedahay marka la gaabanayo hore aan ku sheegay saa u gaabisid sawirka aan gaabino kastoo sawirkan uu yahay sawir background aan lahayn oo uusan ka dhex muuqan karin gabaygiisba laakiin waa ku ballaarinay tan saan idhaahno sawirka caadi ka dhigno saas kale aan u ballaarinaynaa rabnaa weli ballaar waa ballaarinaa sida u muuqdo micnahaadu fartaan dhex gashanay sida u muuqato saas kale aan u ballaarinaynaa saa markay tahay sayga soo qaasa halkaas soo jooga waxa laysaa kelid waxaa saynaysaa waxa laysaa kelid inmaas saa ujeeda farta gudihii waxay noqotay sawirkii caadiga sawirka waa dultay ka dhaa control t haddaa tiraahid aragtid control t transform baa leeyahdaa marka transform ka dhigaysid daa sidaa tiraahid ujeedaa haddaa dhan sawirkii waa wuxuu yahay sawir aan background lahayn daarti wejiga qaybta wejigii wuli waa wadasaa da sidaa wadno ujeeda qaybta wejiga eelka mamuuqdo jisas kale meesha ga mamuuqana tajtaasoo kale ujeeda wejigii caadi indhihii wixii asaadhay sawirkan keliyana maaha sawir allaale iyo sawirkaa duntid baagishan ka dhaa markay ka saarin waxaa dhahaysaa release clibal maski oo kan hoose ka saaraysaa sawirka waa kan haddaa sawirka iska dhalinno oo aan sawirka soo gashanno bulays baanahayna
saaxiibka waxa soo wadnaa casharo aad u badan oo mahadsantihiin oo billaahi towfiiq.